والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان بدونك بارلمانك فدرانك سوماليا حلبان هذا شرفت له دمان تين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت سيدا أي أضياشي قدونك نوعها أي وتاريخيان وتلمامين واي ومارين آدي آد مهم أو تاريخ ذا عصب سوماليا ذا عصب ما أنت هنا قاضي وضدي محاولة سحدة كلها غاضي عن ربا هذا الكيك إنه كوب اللعبة وحير وتاريخ ذا لقى هاد لي هاد قار كمي ذا دادك سوماليا ملك سوء الجوغان عالم كوبا وحاو مرقاتي كي هاي سوماليا إثيوبيا شلي درس من نقول مدفق أو قرنيالة أي درس أهايين qarniyashaas ay dariska ahaayeen in badan oo kamid ah 600 sano 700 sano lagu qiyaasaa taariikh la yaqaano oo qoran ayaa ka dhixisay taariikhdaasi taariikh aad iyo aad u qurux badan ma ahayn taariikh dagaal iyo unfi iyo colaad iyo burbur ku saleysan ayaa ahayd taariikh jihad waxa la yiraahdo iyo crusade waxa la yiraahdo oo salibiyinta iyo jihadiyintu ay ku dagaalamaan ayay ahayd taariikhdaas muddo dheer ay soo tixnay dagaaladii hadda dambe oo gudoomiyo uu ka hadlay oo inta badan Ethiopia nooga iimaaneeyay laakiin marmarka qaar kuna anaga naga iimaaneeyay dabcan yaan soo marnay wadadaas ee taariikhdaas waxay ku soo dhamaatay 1990kii markii dawladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahay ay collapse garowday dawladdi Ethiopia oo Mangistu xeelan mariin oo madaxda ka ahayna ay collapse garowday labada dawladood ay burbureen taariikhdaas soo socotay ilaa qarnigii 15aad bilowgiisii iyo qarnigii 14aad maashaasi ku soo dhamaatay laba dawladood oo cusub ayaa Soomaaliya iyo Ethiopia ka hana qaaday jamhuuriyadda saddexaad ee maanta annaga aan madaxdeedii mas'uuliyiinteena kam aan nahay ayaa Soomaaliya ka hana qaaday dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid ah waxay isu sheegeen in aan loo noqonin taariikhdaas dibka badan ee hore loo soo maray ee colaadda iyo burburkii dhibaatada labada dal ka soo jirtay dadka Soomaaliyeed si dhab ah ayay go'aankaas u gaareen in ay colaad ka jeestaan oo ay u jeestaan nabad iyo maxaan ku yiraahdaa daris wanaag iyo wada noolaansho waa midaas mid aan ku keenay slogan-ka maanta aan haysano oo Soomaali heshiis ah dawladuna heshiis la ah dawladuna dariskeena ka bilaabataa aan heshiis kala nahay Nasiib Darro inkasta oo dad badan oo Soomaaliyeed mar walba ay qabeen dalkan aan dariskeena Ethiopia la yiraahdo colaadaasi kama dhamaan yaa la qabay laakiin dad badan aan qabay waxyaabaha socda waxyaaba duruftu keentay waaye colaad ma aha ee iska dhamaad doonaan aan dul qaadan Ethiopia xumaanteed iyo burburkeed iyo kala qaybsankeed kamaanaan shaqeyn annagoo weliba asbaabo badan oo ay dad badan jeclaalahayeen inaan uga shaqeyno aan sheegi karno ama aan haysano loo soo istaagi karno maanta bishii January 2024 waxa dhacay wax cusub waay waa curato maanta la joogo curato ku ah duruufta jirta laakiin aan curato ku ahayn taariikhdii hore ee aan soo marnay aan curato ku ahayn waay cid awood u leh dalka Soomaaliya cad kamida inay bixisaa ma jirto awowyaasheena diiday aabbayaasheena diiday hooyooyinkeena iyo ayeyaasheena diiday annagaa intaan noolayn hadda diidnay sinna suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta soomaaliyada aan haysano oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn laakiin haddana aan intaan inaan horumarsano nabadayno maxaan ku yiraahdaa dadka ku nool iyo deegaanada wax aan qurxinno aan ku ballanay maanta in ay cad kamid ah u baxaayo dadka Soomaaliyeed ma ogola meel kasto ay joogaan xuduudda gudaheeda kuwa ku jira xuduudda banaankeeda kuwa joogaba
waan wada ognahay Soomaali. Qaanuunka caalamiga international law ma ogola waxa 1 January Addis Ababa ka dhacay. Qaanuunka caalamiga ay ka soo horjeedaan international law waxay ka soo horjeedaan international customary law, xeerarka dhaqanka caalamka ka jira oo qawaaniinta marka laga yimaadaba hab dhaqanka caalamka ka jira ee dawladaha iyo ummadaha ay u dhaqmaan ka soo horjeeda. Sina dhaqan gal kuma noqon doono, haddana dhaqan gal kuma ah. Waxaa intaas dheer taariikhdeena ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ama Soomaaliland. dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan laakiin taariikhiga la kala leeyahay deegaankaasa taariikh uu leeyahay taariikh caam ay leeyihiin. Qarni hore aabayaashii iyo awoowayaashii dalka iyo deegaanka deganaa waxay diideen isticmaarkii caruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka, oo haddii ay dhalayaan ay baxaan ay dibadda ilmoodu ku soo dhalaan si aanay dalkan xuquuq iyo sheegasho ugu yeelanin. Taariikh hore oo maqaar ku qoran weeye. Maanta haddii ay nool yihiin maxay dareemi lahaayeen? Maanta qarniga 21-aad awoowayaashaas caruurtoodii qaar ka mid a dalkii aan gobol ka mid a bixinaynaa inay dhimalaha nolosha inay hore ka dhimalaha wadnuu istaagi lahaa umalaynaya haddii ay noolaa lahaayeen. Daw ma aha. Taariikhdaas sharafta leh oo qiimaha badan ayaa waqooyiga Soomaaliya iyo dadka degan ay ka soo jeedaan. Welina waa aaminsanahay dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool haybaddaas iyo sharaftaas weli waa leeyihiin aan qaba. Berigii Soomaaliya annagu teermkii hore aan madaxweyne ahay oo ayna haysatay arrintii badda ay taagnayd ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen, ayagoo koornarka kaloo Soomaaliya biyo dhul ma ah dad ku nool yahay, biyo Jeddaa jira oo badweynta India kamida laysku haysto. Dareenkoodii yaan ogahay biyihii kaloo dhinaca kaloo agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yidhaaho sina suurtagal uma ah. Waan hubaa in aanay ku faraxsanayn kuna farxi doonin, aanay aqbali doonin waa hubaa. Waxaa intaas dheeran dadka fariinta kale u raba inuu faro waxay tahay walaalayaal, Itoobiya aqoonsi idinma hayso. Aqoonsiyaan idin siina hadday tiraane aqoonsi jira ma aha. Dad jira oo Soomaaliyeed oo haddaba jira nabadaysan barwaaqaysanaatiin Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kasta oo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinaya la yiraah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhdii Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Itoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay wada la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Itoobiya, waxaan leeyahay dadka reer Itoobiya, mar walba darisaan ahayn ismaanaan dooran, ilaah diris naga dhigay, waanan ahaan doonaa. Hal optionaan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa. Option kaloo noo furan ma laha, ayadoo duruufaha maanta geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay, climate change-ga uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la og yahay argagixisada geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la og yahay badda cas ee hadda la hadlaya xaaladeedu sida ay tahay, oo cadowyada faraha badani maanta ay geygaan geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaayo sax ma ah.
soomaaliya ethiopia macaamilkeedii sanadihii dambe prime minister abiy axmed waxaan leeyahay faragelintii malla zanaawi markuu ethiopia madaxda ka ah soomaaliya uu ku sameeyey al-shabaabaa ka dhashay shabaab ka hor ma joogin dalkan maanta oo aan shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badan oo ka mida aan ka hawhayn inta kalena aan ku sii socono fursad kale in loo abuuro shabaabku ay soo istaaga xalayaa ugu dambeysay degdegsiiyo waad maqlayseen shabaabku waxay ku hadlayeen cali dheere xale wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen fursad kale iyo isloogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaada ha ahaadaano ee si uu u fogaaday lagu soo rekruut gareeyay shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xelaystaan oo ciidan u noqoto ayadoo maanta dhallinyarada ay ka soo wada tegayso arrintan waa arrin kaleoo fursad kale abuureysa waayo nama qabato soomaali haddaannahay meel kastoo aan joogno gobolka geeska afrikana ma qabato gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka geeska afrika kasoo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan kula degenaanshiyo usii socota ayay ahayd waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahi ay dhiig ku shubaan aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadka reer somaliland ee walaalaha ah mar kale waxaan leeyahay walaalayaal colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan waxaa idinka soo jiraahi waa walaalo walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashaahaa la yidhi carabkaana looga bixiyaa macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo haddee waa walaalka xaggee tegayaa berye unbuu isgooni yeelayaa laakiin marka dambe haddaad la hadasho carabkaa looga bixiyaa macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa wada hadalkiiaan ogolayn wanaagaan ogolayn weligeen iskuma dayin gobnimada soomaaliya sovereigntiga dalka soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo wax loogu dhimo maxaan ku idhaahdaaye lagu waxeeyo somalilan weligeen kamaanaan shaqeyn hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdoodana mar walba hadalkeenu wuxuu ahaay ha la dego ha la dejiyo ha la heshiiyo oo ha la nabadoobo waan ka shaqeynay waana ka shaqeynaynaa welina waa ka sii shaqeyn doonaa ka caajisi mayn haddii aan yidhaah laakiin dalku waxaan rabaa dalka annagu ma lihin annaga maanta joogna ee talada joogna mustawo kasta talada aan ku joognay dhulka annaga ma lihin sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinana ma jirto awood sharciyeed iyo awood dameer iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno wada noolaansho iskaashi dhaqaale waa wax aan raadinayno oon suuqa bariga afrika aan uga mid noqonay oon muxuu ahaaye hon economic integration initiativeka la yidhaahda aan u wadno oon wax uga shaqaynaynay gobolkaana inuu wada barwaaquubo oo maxaan ku idhaahdaaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayna kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiriyo hayna soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo celin rabno walaalayaal shalayna waa naga go'nayd maantana weli waa naga go'an tahay taako dhulka soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin sifo aan ku bixi karnana ma lihin andagu sidaan horayba ummadda soomaaliyeed uga ballan qaaday haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba taaka dhulka soomaaliya kamida inay baxda waa ku celinayaa taaka dhulka soomaaliya inay baxda ma ogolin
aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalinno dayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran ay soo ilaashatay dhulkeeda, caalamkana waa uga mahadcelinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashanno. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay-ada dowladeed, iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenna hadday tahayba, intii hore waa ka taag roonnahay. waxaan mar kale baaq u jeedinayaa dowladda Ethiopia. wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. jihadaas aad bisha 1-deedii January u jeesateen kasoo jeestaan leena. waddo idinkama jirta meeshaas, bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, macaamil adduunya haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanaynay jirto, waddadu meeshaas idinka jirtaa soo mara. laakiin nin maanta jooga ama federaalka ha jooga halkana taagnaado ama dowlad goboleed ha jooga oo mid dhulka soomaaliya ka mid idinsii kara ma jirin. ha ku kadsoomina, ha ku kadsoominaan leenahay haddii al yiraahdo. walaalayaal aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. ballanteenu waa maxay? dalka soomaaliya soomaali baa leh, soomaaliya soomaali baa leh. meeshaasaan joognaa, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa, waana waxaynaynaa meel kasto ay soomaaliya ay dhinkeeda ku nool. aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad aad u mahadsan.